madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay weheliyaan madaxda sare ee golayaasha dowladda federaalka ayaa maanta ubax dhigay taallada daljirka dahasoon ee magaalada muqdisho oo ka mid a goobaha taariikhiga ah ee ku suntan halgamayaashii naftooda u horay madax bannaanida soomaaliya oo xilligan loo dabaaldegayo 62 sano guuradeeda kowda luuliyo. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa midoogii gobollada waqooyiga iyo koonfurta iyo sidoo kale madax bannaanidii gobollada koonfure iyo sidoo kale guud ahaanba ilaalinta mudnimada bulshada soomaaliyeed waxa uu sheegay inay tahay mid muqadisa, islamarkaana bulshada soomaaliyeed looga baahan yahay in ay xoojiyaan xilligani ka dhabaynteeda. madaxweyne xasan ayaa waxa uu sheegay isagoo ka duulaya munaasabada kowda luuliyo oo maanta ku beegan in uu bulshada soomaaliyeed dhammaanteed ugu baaqayo in ay gacmaha isqabsadaan, xoojiyaanna adkeynta qarannimadooda, nabadgelyadooda iyo horumarkooda. waxaana si gaara madaxweynuhu u xusay in jaaliyadda soomaaliyeed ee dalalka caalamka ay garab taagan yihiin dowladooda iyo shacabkooda, islamarkaana ay si weyn u muujiyeen maalmaha xorriyadda soomaaliya oo maanta ay ugu dambeysay marka laga hadlayo asbuuca xorriyadda. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu hambalyay iyo ducada u diray shacabka soomaaliyeed oo munaasabadan munaasabadeeda kale uu allah kaga baryay in ay ku gaaraan horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale barwaaqo waarta oo ka gedisan xaaladda xilligan waddanku ku jiro. cadhindhacda c b a muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.